odayaal iyo ganacsato ka soo jeeda deegaanka kaxda ayaa waxa ay sheegeen in xoog looga haysto dhul ay iyagu leeyihiin. Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan eegaysa. Burburkii kadib, dalka oo galay marxalada kala duwan ayaa dadka qaar waxa ay halkaasi ku waayeen dhul ay lahaayeen. Magaalada Muqdisho ayaa waxa inta badan ka dhaca kiisas la xiriira dhulka. Kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaal, ganacsato, haween ayaa sheegay in dhulkooda si xoog looga haysto. Dhulkaasi ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada, odayaasha iyo haweenka ayaa soo bandhigay dukumeentiyo ay sheegeen in ay qaateen waagii dowladdii dhexe ee Soomaaliya soo martay, waxayna ku eedeeyeen dhulkaasi maamulka degmada Kaxda. Odayaasha, ganacsatada, haweenka ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka dalbadeen in ay arintaasi wax ka qabato. Waxaan rabnaa ka cabashada degmooyinka ama degmada sida gaarka loo tilmaamay ma ku laabanayo. Cabashadeennu xooggeeda iyo tilmaanteeda waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha golaha shacabka, gubernatooraha oo aan leenahay sida wax lagugu sheego iyo soo dhoweynta waxa ku hoos jira arag. Maamulkiibaa tahay, madaxdii dalkaa tahay. Waxaan ku leenahay xafiiska ninka la geeyey waxaa geeya gubernatore, gubernatorahana waxaa keena ra-iisul wasaare ama wasiir arrimaha dowladdu ka yimaad, wuxuu ka yimaad. Waxaan leenahay waxaad ilaalinaysiini haddaysan ahayn inta mas-uuliyadda noo hayda oo aan u dooranay inayna ilaaliyaan, haddaysan dantiina keliya aydnan ilaalinayn ee dadkii idin doortay iyo dadkii shacabweynaha ahaa aad mas-uuliyaddeenna berri wax laydinka weydiinayo maanta ilaahay uga cabsadaan ilaalina. Dunida madaxa isu galaya waa goofle, xaashina ku dar haddaad rabto, kulli ku wada dar, tolmaan ku dar. Hadda faylkayga haya marka waxa weeye, waxaan idinka codsanaynaa madaxweynaha dalka, baray ministerka, duqa magaalada, gobolka kulli, bal inaad warqadaha iyaga hoos u eegtaan si naxariis leh. Waxaanu noqonay berigii abaartiba berbere waxaa ka soo degay markab raashin oo sadaqa ah. Markaas habeen barkii la gudiyey islaamiya oo dhan baa kolaya soo qaato imi berbera. War markabkii mee, markabkii mee, mid walona meelaha marmaraya yidhi jawaan xalay guday oo goday tegey. Xamaalkii siday xaakin mooday, eelka kii dhigay oo ergooday. Tiibaanu ku jiraanna kuwii dhulka iyaga dhacay ee boobay ee warqadaha cadcad u samaystay baa haddana maxkamadii noo fadhiya, meel walba noo fadhiya. Waxaan codsanayaa meel walbaa tagtay dadka dhiban oo xabar jooga oo hantiyoodii la haysto oo lagu cayaarahayo oo amar madaxweyne fululeyn oo amar sharci fululeyn oo amar maxkamadeed fululeyn, waxaan kaa codsanayaa inaad qaabisho. Waa xaaladaada dadku waa la socdaa. Dadkii uu wax nagu sheeganayo dhulka anaga haystaa buuqay, wuxuu ugu qalbi qaboojiyey dhulkan aad degantiinoo dhan sharciyaa loo haystaa. Dadku markay had boqolaa imaanaysa anaa idinka didinaya qoladii imaatay ee aamusa idinka waxaa buuqaysay goob joog waa cod waa duubanta. Waxaa markaa aan dadka Soomaaliyeed ee indheergaradka u sheegaynaa, haddii aad moodeen dalku inuu xasiloon yahay, wanaag lagu jiro, barwaaqo lagu jiro, qof walba waxaad ogaataa guriga aad ilmaha ku haysato in maanta la awoodo, ilaahay baa kaa celinaya min jaha inta lagu qabto lagaa jiido in cid kala degto. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.